bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaartana dhegaysanaysaa meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba u diyaargarooba warka duhurnimo ee rediyo hargeysa. qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ayaa shirgudoonka golahaasi ka dhagaystay warbixin ku saabsan kalfadhigoodii hore ee 24aad. agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska jamhuuriyadda somalilan ayaa ka hadlay go'aamo ay ka soo saareen shirkadaha shidaalka keena dalka ruushka ayaa maanta ooxada u dabaaldegaya bandhigga sannadlaha ah ee maraakiibta ciidamada badda. hal askari ayaa ku dhintay, 2 kalena dhaawacyo ayaa soo gaadhay weeraro ay debley hubaysan ee ku soo qaadeen fadhiisin ay deggan yihiin ciidanka iskudhafka ah oo ka kooban ciidanka dalka maali iyo kuwa faransiiska ee dalkaasi jooga. madaxweynihii hore jamhuuriyadda afrikada dhexe francois bosisi ayaa ku dhawaaqay inuu isu soo sharaxayo tartanka doorashada madaxtinimada dalkaasi. intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon, markana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. mudanayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ayaa shirgudoonka golahaasi ka dhagaystay warbixin ku saabsan kalfadhigoodii hore 24aad. waxaana mudanayaasha warbixintaasi ka hor jeediyey xogayaha guud ee golahaasi cabdirasaaq siciid ayaanle. waxa uu sharaxay howlihii kalfadhigoodaasi 24aad u qabsoomay golaha wakiilada, xeerarkii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee uu golahaasi ansixiyey. waxaa kale uu xoghayuhu mudanayaasha uga warbixiyey kulanadii kala duwanaa ee ay guddahoosadyada golahaasi la yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka, isagoo sheegay in ay qabteen howlo muhiim ah intii uu furnaa kalfadhigaasi 24aad ee golahaasi. agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska jamhuuriyadda somalilan ayaa ka hadlay go'aamo ay ka soo saareen shirkadaha shidaalka keena dalka, sida uu sheegayo wariye xasan maxamed muuse. waxaana uu ugu horeyn isdul taagay isla markaasina uu faahfaahin ka bixiyey wareegto uu hore wasiirka wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda somalilan mudane maxamuud xasan sacad saajin u soo saaray oo loo kala diray shirkadaha shidaalka keena dalka. fariintaas waxay daaran tahay wasiirka wasaaraddu wuxuu wareegto u qoray dhammaan shirkadaha soo dejiya shidaalka. wareegtadaas soo daaranayd shirkadaha shidaalku markay doonayaan inay shidaal soo dejistaan inay wasaaradda la soo socodsiiyaan, warqadna soo qoraan. markay wasaaraddu warqadaa hesho, wasaaraddu waxay qabataa 2 qodob. labadaa qodob, kow waxay hubisaa bal in ay meel bannaan haamihii jiraan. qodobka labaad ay hubisaa waxa weeye maadaama shirkado badan soo dejiyaan shidaalkii, sidii ay u samayn lahayd cadaalad dhexna u ahaan lahayd wasaaraddu hadba ciddii markaa xaqa u leh sidii loogu shubi lahaa ay markaa u eegto. sidoo kalena dee maadaama ay wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka ganacsiga, in shidaalkaa la keenaya yahay shidaalkii ku habboonaa ee dalku isticmaal lahaayeen inay hubiso. geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda somalilan waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka soo dejiya oo jabiyey shuruucda shidaal keenista, waxaana uu carabka ku adkeeyey in shirkadahaasi la ganaaxi doono. halka sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda somalilan uu ka hadlay cabashooyin aan meelmar ahayn oo qaar ka mid a shirkadahaasi ay warbaahinta mariyeen. muddooyinkii dambe waxaa dhacay in qayb ka mid a shirkadahaasi iska dhantiraan iyagoo oon wareegtada wasiirka ama wasaaraddu soo qortay markaa aan tixgelinayn. shidaal bay iska soo rarayaan, waxay keenayaan badda. markay keenaan waxay odhanayaan ha la noogu shubo haamihii, iyagoo markaa jebinaya shuruucdii markaa ay wasaaraddu u dejisay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd. taasina waxay keentaa buuq iyo culays markaa wasaaradda ku yimaada. shidaal baa halka noo yaala, lacag baa nagu socota, wax noocaas. qaarkoodna waxay sameeyaanba inay miidiyaha soo istaagaan oo idhaahdaan ujeeddaa laga leeyahay, shirkadaha la cadaadinaya, shirkadaha qaarkood taas bay idhahdaan. marka halka waxaan ka caddaynaynaa in wasaaraddu tahay dhex qarankana ay u xil saaran tahay sidii xor iyo xalaal ah ay dadweynaha somalilan ay u ganacsan lahaayeen. hase ahaatee wax kastaaba waxay leeyihiin kala dambayn iyo shuruuc bay leeyihiin, iyadoo warqadaa wareegtada wasiirku qoray ee caddaynayso in lagu dhaqmo ayaa horta fiicnayd. hase ahaatee waxaa igu kalifay maanta inaan u diro fariintan markay soo noqnoqotay, rag badanna ka waantoomi waayeen. marka waxaan halkan doonayaa qolooyinka markaa diidaya ama ka gows adeegaya inay raacaan wareegtada wasiirka uu soo saaray. aan u sheeganaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay keenaan ay sharciga jabiyaan. waxa la ganaaxi doonaa shidaalka ay sidaan 100%. waxaa jira shirkado badan oo waxa laga yaabaa in
in shidaalka ku jira haamaha iyagu ay leeyihiin haddana doonaya in loogu celceliyo iyaga taasina wasaaraddu ka yeeli mayso wasaaraddu waxay raacaysaa cadaaladda iyo sidee u aragta xaqa iyo sidii mar walba spaceka ka bannaan haamaha ay u aragtay ugu habboon iyadoo eegaysa ayay raacaysaa iyo nidaamka ay markaa soo dejisay dalka ruushka ayaa maanta ooxada u dabaaldegaya bandhigga sanadlaha ah ee maraakiibta ciidamada badda dabaaldegan oo lagu qabanayo 7 gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi bandhigyada ciidamada badda oo ka ugu weyn lagu qaban doono magaalada Petersburg waxaa ka soo qayb gali doona madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dabaaldegyada bandhigga sanadkan ayaa lagu wadaa inuu noqon doono mid ka ballaaran bandhigyadii sanadihii hore la qaban jiray waxaana bandhiggan maanta ka qayb qaadan doona 250 maraakiibta ciidamada badda 15,000 oo ciidanka militariga ah iyo ku dhawaad 80 diyaaradaha qumaatiga u kaca bandhigga dabaaldegan ayaa ka dhici doona 7 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka oo ku yaala 7 gobol ee ugu waaweyn dalka Ruushka hal askari ayaa ku dhintay 2 kalena dhaawacyo ayaa soo gaadhay weerar ay dable hubaysan ku soo qaadeen fariisin ay degan yihiin ciidan isku dhaf ah oo ka kooban ciidanka dalka Mali iyo kuwa Faransiiska ee dalkaasi jooga bayaan ay maanta soo saareen ciidanka Mali waxay ku sheegeen in weerarkan lagu soo qaaday fariisinka ciidamada Mali iyo Faransiisku ay ku leeyihiin waqooyiga dalkaasi uu ahaa weerar argagixisa bayaanku waxa uu intaasi ku daray in hal askari ee weerarkaasi ku dhintay uu ahaa askari Faransiis ah dableyda weerarkaasi soo qaadayna ay wateen 2 gaari oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa isla markaasina ay xerada ciidanka ay ilaa 10 hoobiyayaal ku soo rideen madaxweynihii hore jamhuuriyadda Afrikada Dhexe François Bozizé ayaa ku dhawaaqay inuu soo sharaxayo tartanka doorashada madaxtinimada dalkaasi ee u qoondaysan inay qabsoonto bisha December ee soo socota Master Bozizé ayaa ku dhawaaqay soo sharaxistiisa iyadoo ay qaramada midoobay ku soo oogtay eedeymo la xiriira inuu geystay dambiyo bini'aadanimada ka dhan ah isla markaasina amartay in la soo xidho si loogu qaado dambiyada lagu eedeynayo hase ahaatee lama oga ilaa hadda in eedeymahaasi saameyn ku yeelan doonaan isa soo sharaxidiisa iyo in kale madaxweynihii hore jamhuuriyadda Afrikada Dhexe François Bozizé waxa uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa doorashada madaxtinimada ee soo socota isu soo bax ballaaran oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbigiisu hadal uu taageerayaashiisa halkaasi uga jeediyeyna waxa uu aad u dhaleeceeyay madaxweynaha talada haya isagoo tilmaamay inuu dalku u baahan yahay isbedel iyo in uu hoggaanka u qabto qof khibrad weyn lihi Master François Bozizé waxa uu talada dalkaasi qabtay markii ugu horeysay 2003 waxaana uu hoggaanka dalkaasi hayay muddo 10 sanadooda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa bandow ku soo rogay magaalada Kisoon ee ku taala xuduudka ay wadaagaan Kuuriyada Koonfureed kadib markii ay halwadeennada caafimaadku sheegeen in ay magaaladaasi ka heleen qof looga shakisan yahay cudurka dunida aafeeyay COVID-19 wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Kim Jong Un uu kulan degdeg ah isugu yeeray xukuumaddiisa kadibna la go'aamiyay in magaaladaasi xuduudda ku taala ee Kisoon lagu soo rogo bando si looga feejignaado cudurka coronavirus Master Kim Jong Un hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu si weyn uga hadlay cabsida ay leedahay in uu coronavirus dalkaasi soo galo waxaana uu tilmaamay in ay mudan tahay in xaalad heegan caafimaad ah la geliyo dalka qofka looga shakiyay coronavirus ee laga helay magaalada Kisoon ee xuduudka ku taala ayaa ka soo noqday dhinaca dalka Kuuriyada Koonfureed 19 bishan July isaga oo si dhuumasho ah ku soo galay magaalada Kisoon ee dhinaca Kuuriyada Waqooyi hase ahaatee baaritaanka caafimaadka halkaasi loogu sameeyay kadibna la karantiimeeyay kolkii xanuunkaasi looga shakiyay agaasimaha waxda caafimaadka dadweynaha ee dalka Mauritania Sayid Walad Asxaafna waxa uu sheegay in 35 xaaladood oo cusub la diiwaan galiyay oo cudurka coronavirus taasi oo tirada guud ee cudurku asiibay guud ahaan dalkaasi ka dhigaysa 6,151 qof sarkaalkan caafimaadku waxa uu intaasi ku daray intii uu socday shirka maalinlaha ah ee saxaafadda ee xaaladda cudurka lagaga hadlayo in dadkan cusub ee la diiwaangeliyay ay ka mid ahaayeen 439 qof oo baaritaan lagu sameeyey kadibna 35 ka mida laga helay coronavirus
waxaa kaloo uu tilmaamay in 93 qof oo dadkii xanuunku asiibay ka mid ahi ay ka soo kabteen cudurka, taasi oo tirada dadka guud ahaan cudurka ka soo kabanaya ka dhigaysa 4299 qof. sarkaalka caafimaadku waxa uu sheegay oo kale in tirada cudurkan u dhimatay guud ahaan dalkaasi ay tiradoodu dhan tahay 156 qof. war wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay khiyaartaanu jecelnahay hawada naga dhagaysanaysay intaasi ayuu ku egyahay.